xiliban Saciid Artan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland kuna abtirsada xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyno uga yimid gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye siyaasi Ahmed Hassan Leke oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani xiliban Saciid Artan oo arimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisa ka mid ah waxaan halkan jawaab waafi ka siinayaa saaxiibka Leke oo shalay ka yimid Ingiriiska oo ka tirsan siyaasiinta wadani oo hadal runtii aan munaasib ahayn u jeediyay dalka reer saaxil asagoo ku duraayo le Muuse Biixi in ayaad Muuse Biixad reer saaxil baad dheerayd gobollada kale Muuse wax maanta ku yaalana ma jiraan waxaan leeyahay saaxiibka xildhibaan Leke imiku imey dhulka waxa ka dhacay iyo duruufaha jira gobolka uu dhashay ka jiray inuu ogaado ayaan leeyahay muhiim bay ahayd waxaan u sheegayaa in Muuse Biixi yahay mujaahid raggii xoreeya berbere inuu yahay inaanu yahayn reer saaxila cid uu marti uga yahay maanta saaxil oo aanu ahayn muusir in loogu hanjabi karo berbera waxaanan leeyahay libaax likow libaax nin galay nin garay iyo nin galay labadaba uu kala ogeeyey xisbiga waxa laga jaray waa Saciid Cumar Roble iyo Leke waxaan ugu ballan qaaday inaan nin saddexaad aanu ku biirin Abdiqaadir Maxamed oo Xasan telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa.